iyadoo dowladda Saudi Arabia ay hore ugu soo diyaar garoobday sidii ay xujeeday sanadkan 2024 ee ka imaanaysa daafaha caalamka loogu fidin lahaa maamul hufan oo dhameystiran ayaa sheegtay in sanadkan xujeeyda loogu talagalay inay isticmaalaan kaararka loo yaqaan smart car inta ay ku sugan yihiin dalka Saudi Arabia kuwaas oo ah kuwa ka duwan kaararkii hore. Haddaba wasaaradda xajka ee dalka Saudi Arabia oo faahfaahin kooban ka bixisay arrimaha kaararkaasi ayaa sheegtay in kaararkaasi ay yihiin kuwa kaydiya macluumaadka xajiga, sidaa darteedna in xajiga marka uu gelayo goobaha barakeysan ee mashaacirta sida Mina iyo Carafa loo ogol yahay xajiga inuu galo mar keliya, iyadoo aan la ogolaan doonin in xajiga uu dib u soo baxo marka loo guuro magaalada Mina. Haddaba kaararkani ee loo yaqaan smart card oo ka mid ah kaararka teknolojiyada casriga ayaa ku dhex jira chip loo isticmaalo hababka elektroniga oo ay ku jiraan aqoonsiga shaqsiga, xakamaynta gelitaanka iyo xaqiijinta intaba. Xafiiska arrimaha xajka ee wasaaradda oo qabta arrimaha diinta oo tixraac ayaa baaqaasi ka soo baxay dowladda Saudi Arabia ayaa ku wargeliyay xujeeyda Soomaaliyeed ee sanadkan in ay fuliyaan ku dhaqanka tilmaamaha iyo awaamirta ay Sacuudiga ka soo saareen qorshaha ay u dejiyeen taabagelinta howlaha xajka ee sanadkan. Wasaaradda oo qabta arrimaha diinta ee dalka Soomaaliya oo mas-uuliyad lixaadle ka saaran xaqiijinta barnaamijkii ee ugu talagashay xujeeyda Soomaaliyeed ee sanadkan ayaa dadaal weyn ka wada la socoshada hab samee u fulida jangooydaasi. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Ilaahay uu nabad keenay Madiinatul Munawwara waa ka iimaanay, hawdadii waa helnay. Alxamdulillaah. Wixii halkaas jiraa aad waa soo marnay, hotel wanaagsan aad qurux badan. Aad wanaagsan soo degnay alxamdulillaah, haddaan ka soo degnay Madiinan iimaanay. Sidoo kale hotel iyo nidaam wanaagsan arkeena. Waxaan rajaynaa inta ka dhimanno Ilaahay inuu nasiif u geeyo. Aad u faraxsanahay. Xajkeenii hore waalidkii aan waday iyo hadda farqiga u dhexeeya waxay tahay nidaamkii iyo inuu maalin kasto horumar laga sii gaaray wixii aan hore u soo aragnay. Aad ugu faraxsanahay. Assalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waa idin salaamayaa. Sanadka igu horreeya aniga soo xijiyay waaye, soo dhaweynta aad ayay u wanaagsan tahay. Waad arkaysaan sidii hore aan noloo sheegay wax ka bedelnaa u imaanay, sida dadka noo sheegeen wax badan baa iska bedelay. Soo dhaweynta aad ay u fiican tahay, meel wanaagsan nolol dejiyay. waxaan idin rajaynaa adigana inaan soo xiji doonta insha allah. bismillaahir raxmaanir raxiim, alxamdulilaahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. ilaahay baa subxaanahu watacaala mahad iska leh, ilaahay baa subxaana taala u mahadnaqay inaan soo gaarsiiyey wakhtigaa barakaysan iyo makaankaa barakaysan. ilaahay baa subxaanahu watacaala mahado dhan u sugnaatay. waxaan ku faraxsannahay inaanu nimi makatal mukarama annaga oo gudanayna camal khayr badan oo cibaado ah oo xajkii ah. ilaahay subxaanahu watacaala hanaga aqbalo annaga iyo dadka muslimiinta dhammaanba. ilaahayna subxaanahu watacaala xajka hanoogu dhammaystiro nabadgelyo iyo ammaan. xajkan iyo xajkii hore farqiga u dhexeeya weli, inkastoo aanan camal ku gudagelin, waxa weeye waxaan ka warrami karaa u goobta inay goobti ka duwan tahay. waan intii hore ka soo dhowaanay, alxamdulilaah, intaas ayaan farqiga dareemi karaa. bismillaahi raxmaani raxiim, waxaa mnay xamilada albaraka hargeysaan ka soo baxnay. alxamdulilaah, mulkii barakaysnaa baanu nimi, si wanaagsan baa naloo qaabilay, si wanaagsanna waa naloo soo dhoweeyey. alxamdulilaah, haddaasoo dhan allah iskale, nimankaa noo shaqaynaya. Cali Shaama Cilmi, Cali Kuus, Radio Telefiga Qaranka Soomaaliya, Saudi Arabia.